ciyaarayaynaa xulka kubadda cagta ee gobolka Highland midabka cagaarkana waxa ku ciyaaraya mudug waa kan markeen bartan ka garoonka oo soo dhiibay khadka dhexe balse waa laga soo difaacay waa kan marka 13aad Cabdullaahi Baliile Baliile mudug waa kan Baliile waa ka baxday kubadda Darwish Darwish ka mudugeed waa ka baxday difaaca Highlandna waa u difaacday waana ciyaar raafta ciyaar waa kan Mo Farax Mo waa kan markan Muhammadin Jamal waa kan goolka waa kan goolka waa kan mudug way soo laabteen way soo laabteen gool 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 waa kuwan taageerayaashii markii hore aamusay markan waa markoodii yasalaam yasalaam taageerayaasha mudugeed waa dabaal degeen shaafici qamaamna wax watan kubaddii cajiibka ahayd uu soo dhigay Mo Farax iyo goolkii uu dhamaystiray ciyaaraan shaafici qamaam ciyaartuna waa gool gool shaafici qamaam waxa uu soo celiyay kooxdiisa Highlandna waa laga daba yimid miro awaarana waxa uu noqday goob kale oo aan la isku caafinayn maadaama la iska soo laabanayo ciyaartuna waa gool iyo gool shaafici qamaam iyo xamsa sheekha ayaa galabta kala dhaliyay labadan gool ee labada dhinac Highland iyo mudug waa kan Muhammadin Jamal waa kan Muhammadin bartanka garoonka wase laga soo difaacay mar kale khadka dhexa waa kan Khalid Budul Khalid Budul Budul caalami Budul waxa uu ciyaarayaa mahaaraad heerkiisu sarreeyo balse Muhammadin Jamal waa mid aan ogolayn marna in dhinaca iyo dhinaca toona loo dhaafo waana difaaca mayalka adag leh ee xulka kubadda cagta ee gobolka mudug waa kan mar kale Cabdullaahi Juufo Cabdullaahi Juufo waa kan balse Afweyne waa soo difaacday ciyaaranka Cabdirisaaq Afweyne waa kan mar kale bartanka garoonka way soo dhiibeen waa kuwan Highland waa laga soo difaacay Highland waa laga difaacay markan bartanka garoonka mar kale waa kan وكان عبد الله بريلي بريلي عالمي بريلي سوري بي درويش وكان وكان درويش درويش يا درويش مدق وكوان وكان عبد الله وكان بريلي اوه استر يا ستار حسين بريلي وحاو موشين يا كوبات رمشي قروح بدن انو قلب تكو صوبة ديگا يمرا واري مركنا كورني sanay 40 daqiiqo qayb soo hore la iska ma dhalin wax goola balse 8 daqiiqo oo laga joogo bilowga qaybta labaad waxa shabagyada gaaray min hal gool Baasha Cukaashe oo intii tartanka uu bilaabay aan shabagyada la booqan galabta waa la booqday waxa xulka kubadda cagta ee gobolka mudug waa gool wada cajiiba waa kan markan Cabdullaahi Skilis waa kan Skilis balse waa laga soo difaacay mar kale Cabdullaahi Skilis waa kan Skilis waa kan waa kan Cabdullaahi waa kan Skilis waa kan Darwish waa kuwan mudug mudug waa kuwan waa kan mar kale Cabdullaahi Skilis waa kan ciyaaryahanka Darwish waa ka baxday ugu dambeyn waxay u baxday bannaanka waxaana taagan beddel nambarka 19aad waa ciyaaryahanka xulka kubadda cagta ee gobolka mudug waana ciyaaryahanka lagu magacaabo Mahad Cabdi Farax kaasi oo beddel u noqonaya nambarka 7aad ee xulka kubadda cagta gobolka mudug nambarka 14aad buu markani beddel u noqonaya afwan Shaafici Qamaam ayaa ka tagay garoonka waxaana ku soo biiray nambarka 19aad ciyaaryahanka Mahad Cabdi Farax waa Mahad Cabdi Xaraf afwan waa kan mar kale bartanka garoonka waa kan Darwish waa kan markan mudug waa kan Cabdullaahi Juufo waa uu dayacay waa kan kubaddii Cabdullaahi way sabaxday markan bannaanka ayay u baxday Libaan Ilyaasna goolkiisa khatar kuma ay noqon markan balse Cabdullaahi Juufo waxa uu ku dhawaaday in uu ka taliyo farxadda taageerayaasha kumanaanka ee mudug waa kuwan taageerayaasha inoo muuqanaya ee soo laabtay nanka mudug balse weli la isma gaarin waa 15 daqiiqo waxaa dhiman in badan oo ciyaarta ka mid a waxaa dhiman wakhti badan oo runtii cajiib noqon doona marka ay soo dhammaato ciyaartan taageerayaasha miraha waareg
mo farax goolkii uu soo dhigay shafiic qamaam oo bedel ku baxayna uu dhameystiray waa kan goolkii farxadda mudug idii ciyaaryahanadooda waxa uu dabaal degay qaab cajiiba kuwan taageerayaasha mudug waxay sitaan qorax ay ku xarmiyeen guul mudug waa sida ka muuqata markan balse guushu ma qaybsanto haylandna way noqon kartaa mudugna waxay gaari kartaa finaalka ciyaartuna markan waa gool iyo gool hoggaanka waxaa markii hore u dhiibay xamse sheekha xulka haylan balse muddo yar kadib waxaa soo berbereeyay shaafic qamaam waana gool iyo gool shirkadda amtal waa shirkad si weyn markan tartankan uga qayb qaadanaysa waana shirkad sahaba gelinaysa tartankan markana waxaa isdiyaarinaya ciyaaryahanka liibaan ilyaas waa gool wadaa xulka kubadda cagta ee gobolka haylan waa kan liibaan oo soo dhiibay markan bartanka garoonka mo faarax waa kan mow waa kan darwiish balse waa laga soo difaacay waxaana loo dhigay faawal waxaana loo dhigay qalad bilisyoon waa bilisyoon imanaya ciyaarta semifinaalka xilli ay marayso 7:50 ha ka fogaanina shaashadaha telefishinka sahal kaybel si aa ula socotaan 9:00 kadib natiijada kama dambaystaa waxay isu diyaarinaya ciyaaryahanka xuseen baliile xuseen baliile waa bidix cajiiba waana treega waana difaaca bidixa xulka kubadda cagta mudug waa kan xuseen waa kan xuseen baliile waa kan baliile waa laga soo difaacay xuseen baliile balse markan iskuday kale waa ay mudug sameeyeen waxa uu ku soo dhammaaday gacmaha goolwada liibaanidaas liibaan goolwadaha waardiyeynaya shabaga xulka kubadda cagta ee gobolka haylan waa uu soo dhiibay khadka dhexe waa kan bartanka garoonka mar kale waa laga soo difaacay mudug waatan mo faarax waa kan mow waa kan mow balse waa laga soo difaacay mar kale kubad degdega mo faarax oo soo dhiibay khadka dhexe waa kan nambarka 22 waa kan mudug waa kuwan markan jiilinta way soo dhawaadeen waatan eriya dangerous markan meel khatara waa kan khatar waa kan markan khadka dhexe wantow ya salaam waxay ciyaarayaan wantow baas cajiiba baaska loo yaqaana 1-2 ama wantow sidaa u taqaanaan waa kan xamse sheekha balse goolwada baasha cukaashe waxa uu noqday geesiga jaariskan waxa uuna aamini waayey difaaciisa cabdillaahi baneega iyo maxamedin jamaal waxa uuna ka soo baxay in ka badan 20 mitir goolkii waardiyaha ka ahaa waa kan mar kale bartanka garoonka waa uu soo dhiibay khadka dhexe xulka kubadda cagta ee gobolka mudug waa kan darwiish kontrool darwiish waa kontroolay markan maharaad waa kan darwiish balse difaacu ma yeelin markan ciyaaryahanka kimmich waxa uu leeyahay maya maya cabdisalaam deemanka waa kan deemanka oo soo dhiibay waa se laga soo difaacay mar kale xuseen baliile waa kan nambarka 10-aad darwiish waa kan mar kale cabdilaahi juufo waa kan juufo kontrool waxa uu isticmaalayaa awooddiisa jireed cabdilaahi juufo mar kale waa kan khaalid budul waa kan oo soo maray balse waa ka baxday waa ka baxday khaalid budul waa ka baxday khaalid budul iyo haylan waa kan mar kale bartanka garoonka waa uu soo dhiibay ciyaaryahanka xulka kubadda cagta ee gobolka markaasi haylan waa difaaca cabdirasaaq yuusuf afweyne waa kan mar kale waa soo dhiibay balse waa laga soo difaacay markan waa laga soo difaacay haylan galabta waxay u socdaan finaal mudug waxay saaran yihiin tareenka geynaya finaalka balse weli ma ay gaadhin ciyaartuna galabta waa gool iyo gool garina laba nin kama wada qosliso ama waa haylan ama wase waa mudug ugu dambaynta waa kan fidaal axmed fidaal waa kan goolada baasha cukaashe waa soo baxay baasha cukaashe maaha mid ogol in mar kale shabagiisa laga booqdo balse weeryahanada haylan maaha kuwa ka nasanaya inay gaadhaan shabagiisa waa kan mar kale bartanka garoonka majabe majabe fi kuli makaan majabe waa ciyaaryahan aad moodo inuu meel walba tegayo markan waana tareega xulka kubadda cagta ee gobolka haylan waxaa sidoo kale galabta soo bandhigay ciyaar dhaafta ciyaar gool caawiyihii dhanka xulka mudug waa mo faarax waa kan mar kale balse waa ka baxday markan khaalid budul way ka baxday
ciyaartu waa mid xiiso badan, weli waxaa ku soo qulqulaya taageerayaasha Mirahawaare Stadium waa kuwan tababarayaasha xulka kubadda cagta ee gobolka Mudug. Waa kan mar kale bartanka garoonka ciyaaryahanka Darwiish, waa kan Darwiish saaxiibkii Mo Farah, mar kale waa kan ciyaaryahanka Cabdisalaan, waa kan Dheemanka, waa kan Haylaan Cabdisalaan Dheemanka, waa kan Xamse Sheekha, waa kan Cabdilaahi Baneega. Waxa uu yidhi maya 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 Baneega oo soo difaacday markan. Mar kale khadka dhexe kubad sameeya Cajiiba, waa kan waa soo dhibay khadka dhexe, bay ka ciyaarayaan lugta bidix ciyaaryahanka xulka kubadda cagta ee gobolka Mudug, waa kan Xuseen Baliile, waa kan Darwiish, Darwiish waa kan gool attack bam. Ah ya Darwiish, ah kam kan wa qariiba, balse way ka baxday markan. Waxay ahayd kubad dhow, hadii kubadu dhowdahay waxaanay marsay meel ku dhow birta gool wade Liban Ilyas. Waa kubaddii uu soo darbeeyey nambarka tobnaad ee Darwiish xulka kubadda cagta ee gobolka Mudug, waa kan Liban Ilyas joog dheeraha goolka u waardiyeynaya xulka kubadda cagta ee gobolka Haylaan. Waa kan Cabdisalaan Dheemanka, waa kan Dheemanka, waa Dheemanka ay naawulayaan inuu mar kale ka soo dhalaalo ciyaarta. Xulka kubadda cagta ee gobolka Haylaan waana ciyaaryahan goolal ka soo dhaliyey kulamadii hore ugu saftay xulkan. Waxaana markan kubaddan u taagan ciyaaryahanka Xabiib Cali Xirsi oo nambarka 23 ku calaamadsan. Waa kubad burburiye, waana Xabiibul Malaayiinka Haylaan. Xabiibul Malaayiinka Haylaan baa taagan markan. Waa kan Xabiib waa u soo dhigay markan, Mo Farax waa soo difaacday, waa kan Kimmich, Kimmich waa kan, balse difaaca markan xulka kubadda cagta ee gobolka markaasi Mudug, waa kan ciyaaryahanka nambarka tobnaad Darwiish. Darwiish fi kulli makaan, Darwiish waxa uu ka soo difaacanayaa difaaca, waxa uuna hore u soconayaa dhanka weerarka. Waa toban Cajiiba, waa toban difaacanaya kubadda. Waa kan Muxiyadiin Jamaal, difaaca mayalka adag leh, waa uu soo dhibay 63 daqiiqo ay ciyaartu soconaysa. Minid walba oo hore u socdaa waa mid markaasi ku soo dhawaanaya amaba ku sii dhawaanaya finaalka cidda gaadhaysa markan. Waa kan mar kale Finto, Finto waa soo dhiibay, Finto waa kan Finto, balse markan faawal. Cabdullaahi Xaaji Xasan waxa uu ka dhawaajiyey markan sidhiga, isaga oo tilmaamaya in faawalkan loo qabtay xulka kubadda cagta ee gobolka Mudug. Mudug waxaa beddel ku baxay ciyaaryahan Shaafici Qamaam, waxaana beddel ku soo galay, waa kan mar kale bartanka garoonka Mudug nambarka 26 Maxamed, waa Cabdilaahi Jufo, balse markan waa ka baxday. Waxaa soo galay Mahad Cabdi Xaraf, waana beddelka kaliya ee xulka kubadda cagta Mudug ay sameeyeen. waxaana markan dhaawac sheeganaya Cabdilaahi Jufo, salaamaad Cabdilaahi. Waa striker cajiiba, waana weeraryahan runtii in badan ka soo dhalaalaya dhanka weerarka ee xulka kubadda cagta ee gobolka Mudug. Darwiishku waxa uu taagan yahay markan koorne, Mudug iyo Muxiyadiin Jamaalna waxay ku jiraan diilinta. waa kan markan Darwiishka waa soo dhigay, waa kan Cabdilaahi Jufo, balse waa soo difaacay Kimmich. Kimmich waxa uu soo difaacay kubad markii u dambeysay ku dhaweyd shabaga. waa kan mar kale nambarka 3aad Cabdilaahi Baneega, Baneega waa difaaca soo guuray markan. waa kan mar kale, balse waa ka baxday guud ahaanba garoonka. Cabdilaahi Baneega waa difaaca xulka kubadda cagta ee gobolka Mudug. waa kan Haylaan, waa kan kubadda ciyaaryahanka nambarka 19aad Mahad, waa kan Mahad, Mahad waa kan, waa kan Mo Farax, balse Xabiib, Xabiib waa kubad burburiya cajiiba Khaalid Budul, khalaas markan waa uu ku soo baxay Khaalid, waa uu ku soo baxay Khaalid Budul, waa kan Budul, waa kan Budul, waxaa la ciyaaray markan Budul, waa kan, waa kan Budul, balse kubadda waa ku dhimatay lugtiisa. Cabdisalaan Dheemanka waxa uu leeyahay markan kubadda aniga ayaa mudan, balse Khaalid Budul waxa uu qaatay go'aanka uu ku tegaya goolka, waxa uuna ugu dambeyn kubaddaasi tagtay gacmaha gool wade Baasha Cukaashe. waa kubad cajiiba runtii kubadda markani uu sameeyey Khaalid Budul. waa kan mar kale bartanka garoonka ciyaaryahanka xulka kubadda cagta ee gobolka Haylaan Majabe, ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdirashiid Cawil Muxamed Majabe, waa kan tababarihii xulka kubadda cagta ee gobolka Mudug Maxamed Wali.
مركن عياريان كحولك كبدا عقتا يقبل كا هاي لان باسو تورا يقع عن تورا شو وحا مركن الى مريا لحدا ايا لح دقيقو او رونتي سما فينال كديون ايا ان كوح ولبا يقودوتو واكن مركن ايا برسان كقرون كا واكن حبيب حبيب واكن هاي لان واكوان وانتو واكن واسودي بي حمسة شيخة واكن شيخة واكن حمسة بلسي مركن شكشيقا يما وبلا كبتان كوا حولي هاي وحان دفاع يا فنانة دمدوك سيانو قارسيو عيارتا فينالكا حمسة شيخة نسيدو كالي وحاولي يا وحان دوني يا قول كي قلبات سيان عيارتا وقردو قمدان فينالكا وديري هنتي وماها وحاني وحصور تقلا إيسا قاشن كدقيقة عيارتو كليا ووحا يكسور دمادان وكان مركلي برسنكا قرونكا إيريانكا حولكا كبادة عقتا يا قبلكا مدوك دفاع وحاولي عياري قول ودي باشا عكاشي باشي وكان باشي نمبر كسدونات عكاشي وسودي بي وكان مركلي حمسي وكان شيخة وكان حمسي وكان عبد السلام ديمكا وكان ديمكا هيلان ديمان هيلان وكان برسوا لك سودي فاعي ديمان يا ديمان وديمان كمركن يكسو يفايا نكا ويركا يحولك كبدا عكتا قبل كهيلان وقول يا قول غير تضم بيه كورنكا محيدين شمال وكان محيدين برتوكا غرونكا ووسودي بمحيدين شمال خدك دحي صاحب كيمو فارح وكان مركل حبيب وكان هيلان وكان حبيب وكان هيلان وكان حبيب وكان ديمنكا وكان عبد السلام يا بابا بابا ويكبح داي مركل ويكبح داي مركل كبدي وسوفر سمي حبيب وحاولي بي ديمنكا بل سواي كديراتي يا سلام يا سلام يا سلام وكان مركل حبيب خدك دحي بل سواي لقصو دفاعي حبيب قلبته وحاو موجين يا عيار دافت عيار وكان عبد الله جوفو برتنكا غرونكا وكان درويش كا مدوب وكان درويش كبدا وحاكو كريا استعيريان كان نمبر كسكالة جوانات مهد مهد واحد بلا عجيبة وكان مهد عالمي مهد مهد عالمي وكان مهد وكان مركلي ووصولي قل كبدا صحيب كبلا عياري مركلي بلس الدفاع وموو قل مركل متشابي وحاودي بي خالد بضل هريان كوغو أرد كبدا لدنك هيلان خالد بضل وكان بودل واوسو مريكان ترول بودل واكن عالمي بودل عالمي بودل عالمي بودل واكن بودل بوم ويكبح داي بنانكا ادى بودل ويبح داي بنانكا وحيدول مرتي شبق وارديني قول ودي باش عمر وباش عكوشي مركلا فويني واكن نمبر كلاباتنات فينتو فينتو واكن برتكا قرون كمركلا متشابي وكان متشابي وكان متشابي وكان خالد بودول بلس عالن كمركن وله كوبان عالن كيسو مركن واو تاقي وحاونا تلمامي اوف سايد وحانا تاقن مركن بدل كالي وحولكو كبدا عكت ايه قبل كمدوغا وانا نمبر كوب يا تمنات وعيريان كلو مقعابو عبد الحميد احمد حسين بدل كالي ايو صوضا توبرا حولكو كبدا عكت ايه قبل كمدوغا باش عكاشة باينو مغنية داير عجيبة ووردينة برتة تضبطة اللعباء يقولك تبدأ عكت قبل كمدوك قول كليا يا لقد اللي يترتن كان وانا عيارتي سي سدحات وقول ولا عجيبة وعصوبة حي عياريها انك عبدالله اسكيلس وقلبت صوبة لقي اسكيلس ايا حرفض كنت يان لامين كريم بلسيتا وبروح او دورتي انو قرون كسوق ليو عياريها انك نمبر كوكو بيتمنها وكان مركن نمبر كتمنها درويش وكان درويش درويش عالمي درويش واو صديقي يا سلام يا سلام يا سلام كبدي درويش وحاي أبحد الدبدة كبدي درويش كمدو كبدو قلب تواور يا وير علين وكبد أنا لكلام السنين المرأة وارا لسكم عفينا يا قلبتا وحقول لا شيء دقيقة ديشان يا فرتنات بل سيدك غير كدب وحصوبر بالرئيسي مدو وقلب رمتي أنا لسنين وقلب وير يا وير علينا وحاني موجنا سينا عيارتنا تاي سام فينا العشي برمتي وكان مركن كبدا وكوكا لي سينا مركن كوبيا تبنات وهو سوري مركن عبد الحميد وكان وكان درويش وكان درويش بالسواي كبح داي كبدا لوكسيسا وحانا لو غبتي مركن كبتنك عن شيح ورمتي ومغضا مدى وعياريا صدح دي كولان ايو دنبيي بالسم مركن يان سيبين فنانا دهيلان دوني يرينو موجيو أودي سكبتن نمو إيه حرفة دي سدفاع وعن شيح وكان مركن قول وضعها
ليبان إلياس وهو صوب بلابي ليبان مبالح وهو صوب دفاعي مركن كيميج حمسة شيخة حمسة شيخة واكن خالد بودر واكن مركلي عم محيودين شمال وكان محيودين فينتو وحلوغة بتاي فاول إيران ندح لكم بدع عكتي قبل كم مدوك قلب تمرا وارا استاديم وحاكو دبال دقي دونا وفينا الكقال دونا متكمد الله بدن مقع وهيلان يا مدوك وترتك عيرا قبل لدي بودلان ومركن سوى قارا يستمى فينال وكان محيودين بل سوى نمبر كوكوبيت ومناد وإيران كان لكم مقع عبد الحميد أحمد حسين ليبان إلياس وهو سوري بي مركن قول وذا الليبان وهو سوري بي كبدا الليبان وحيو تكتي شيخ حمزة فالسوى يكب حدي دفاع عبد الله بنيقا وحاولي هاي ميا ميا فنانا دمدوك والله كما مارمان إنه يكسو موغط عيار تفينالك فالسوى هدي يقول استان وكان حمزة شيخة وكان شيخة وصوري بي بلسي كبدا وحدي دي نمبر كوبية تمناد عيريان كعبد الحميد todobaatan iyo laba daqiiqo waxa kaliya dhiman 18 daqiiqo iyo additional time ka waxaana markaas loo gudbayaa record ayaa lagu kala baxayo gool kulaad iyo lagu kala bixi doono balse ciyaartu runtii marka weerar iyo weerar celinta la eegayo waa mid aan u muuqan inay gaareyso recordyal waa kan markale waa soo dhiibay waa kan abdullahi waa kan xuseen bariile waa kan darwish waa kan mudug darwish way ka baxday tobanka mudug way ka baxday صانع اللعابك وبتسميها عجيبك ويريهن كل الذي لا يهي درويش وايك بحضي مركن ليبان إلياس محمد ايا يسود يارينا يا ينوك بدا صوري قبرتن كقرونك وكان ليبان إلياس وهو صوري بي خدك دحي ايا لغو هردم يا مركن حبيب وكبدا حلقك وكبدا عاك قبل كمدوب وكان مركلي ايا ريان كمدوب وهو كان طريق كبدا سي عجيبة كان ترول عجيبة markale waa kan ciyaaranka nambarka 10aad balse Paul baa loo qabtay Machabe Machabe waxa loo qabtay foul mudugna waxa laga qabtay foul Abdullahi Haaji Hassan waa garsoorka ciyaarta dhexdhexaadinaya galabta waana garsoorka firimbigiisu soo dhameynayo guud ahaan rajada labadan kulmid kood oo semifinaalka ku haraya waa kan markale kabtanka Anjeex كابيتانو عن شيخ وسوري بي واصل لغا صوت دفاي بلسا مركن فاول ولكا كبادة عكتو قبل كهيلان واكن هيلان مركلي وان لغا صوت دفاعي كل ولي بوحا وكوشرا مركن تحدر وايو قول كحل لغا يما داوا قول ان لغا صوت واقسان كرين وانا قول نيادة شمين يكو منان ساقي ريالا او مركاسي قول كان لغا دل يحل كودا وانا السبب تاي دفاع واتكين ايان مركن labada tababare iyo dhamaan ciyaaryahanadu waa kan markan waa soo dhiibay khadka dhexe waa soo dhigay markan xabiib mudug baa markan loo qabtay kabtanka shigshigaaye kubad degdeg badan waxa uu leeyahay ma sugi karo intaan ka gaarayo final waa kan markale bartanka garoonka khalad ama foul waa ciyaar weer iyo weer celinteedu badan tahay waana ciyaar foulada la qabanaya ay badan yihiin kaararka huruuda ee baxaya kana soo baxaya jeebka عبد الله حاتي حسن وقرصور ككلان كانه وكواد بدن عيارتن وامد سما فينال اه ورنتي موجينيس ادكانتا اي ادكتاي وحانا كوبدن يسو دياريني عيارنا دخلك كوبدا عقتا اي غوبلكا مدوب وكان مو فارح مو وكان مو بلس عن شيخ عن شيخ وحو سو بدبادين يا كوبد كاستا او هلسكو اه كلك كوبدا عقتا اي غوبلكا هيلان عن شيخ ودفاع رنتي ان لما راي ادكتاي وانا الدفاع عاد مودة هنا يسكو قاب عياري ديهين دفاع مدوك ام في الدين شمال وانا اللي بد دفاع ورنتي كل حسن تاريخ ده سند الله بكم كوبي الله باتنا يترتكن واكن مركلي برتنكا جرونكا باول مركن بليسيون مركن غلبت الله مكرم السنة يو ايها كفو غانينا شاشدا تلفيشن كسال كيبل تاسقاشن كتقيقو عيارتان ولو سعوتان ماتشابي وهو استيارين يا وان نمبر كسد حادي هيلان وعبد الرشيد عول محمد ماتشابي ماتشابي واكن مركن وصور قال ماتشابي واكن حمسة الشيخة واكن شيخة بلسك وبدأ فاول يا لقى قبسي واكن مركن وير عكسي كونتر اتاك واكن كونتر اتاك
وكان درويش وكان مدوك وكان نمبر كتوبناد وصودي بي يا سلام وكان مركله عبد الله تشوفو بلسكو بداسي قودهان بقرون كوايكا بحضي بنانكا يا رتولي وقول يا قول وحادي من أفر يطبن دقيقو قول يا قول هيلان وحا قول كودلي حمس الشيخة halka qamaam na uu dhaliyay goolka wa shafiic qamaam ee xulka kubada cagta gobolka mudug wa kan markale gudaha diilinta balse markan waxa faawl loo qabtay ciyaaryahanada xulka kubada cagta gobolka Highland ciyaartu galabtu waa mid aan la saadaalin karin maadaama ay marayso 76 daqiiqo iyo waliba hal iyo hal wa kan ciyaaryanka oo soo dhiibay bartanka garoonka markale way baxday kubadu koox waliba waxay ilaashanaysaa natiijada ciyaartan xul waliba waxa uu doonayaa in maanta galabta caawa iyo waqtiyada soo socda ay u dabaal degaan inay gaareen finaal waa kuwan mudug waa kuwan mudug waa kan cabdillaahi waa kan ciyaaryanka waa kan markan yaas maxamed waxa uu rimaya waa tan mar kale eeg fursadii cajiibka ahayd ee uu soo dhigay cabdillaahi jufow balse dibadda u baxday runtii waa ciyaar cajiiba waana ciyaar koornayaal badan markan la soo turay maxamed faarax baa soo turaya muxyiddiin jamaal oo khatar badan dilinta ayuu ku jiraa waa kan mo faarax waa kan xuseen baliile baliile waa kan baliile ya salaam baliile ya salaam waa dayacay baliile rajada ku geerayaalahoo mudug ka soo jeeda waa kan baliile balse waa ay dhammaatay markan kubaddaasi waxaanay u baxday dibadda waxaa ku jira garoonka 22 ciyaaryahan oo ay rajadooda naagulayaan 11 kasta oo ka midana guushooda ay rajaynayaan kumanaan iyo boqolaal taageerayaal ah waa kan markan waa soo dhiibay bartanka garoonka xamse sheekha markan kubadda cabdisalaan dheebanka balse muxyiddiin jamaal waa cajiib waa ciyaaryahan runtii qalbiga difaaca ka ciyaaraya waana ciyaaryahan ay adag tahay in la maro waa difaac kaskaas وانا دفاع حديد محيدين جمال وكان مركز حبيب حبيب وخطح ورنتي لو ما رلاي هاي وانا نمبر كسد حيلا واتنا دي هاي لان وكان ووسوري بخط كده شكشيكا يا كابتنكا وكان كابتنكا مركز برسنكا قرونكا وكان مو فارح يا سلام مو فارح مو فارح وهو عيارة يا كبت رنتي عجيبة وهو عيارة يا اسكيلس رنتي الامين كريم ومو فارح waxaana markan faawl loo qabtay axmed fidal iyo haylan fidal iyo haylan fidal iyo haylan markan faawl ayaa loo qabtay faawl ayaa loo qabtay markan waa bilisyon waa fidal waa axmed waxa sugaya kumanaan taageerayaala waa isdiyaarinaya waa kan axmed waa kan fidal waa kan xamse sheekh waa ka baxday markan yaa salaam yaa salaam waxaa saaray difaaca muxyiddiin jamaal waan idiin sheegay iyo aamina muxyiddiin jamaal way adag tahay in la maro waa 15 cajiiba waana difaac mayal adag haddii uu jiro difaac mayal adag khaalid budul baa koorna u taagan markan waa kan khaalid waa kan budul khaalid waa soo dhigay markan balse waa laga soo difaacay waa kan finto waa kan mar kale waa kan waa soo dhigay xabiib xabiib waa kan baasha cukaashe waxa uu leeyahay markan markan waa markaygii saaxiibayaal waa markaygii waa baasha cukaashe mar kale waa kan mow faarax weerar cagsiya kontra attack waa kan xamse sheekha offside baa markan laga qabtay xamse cabdirisaaq saciid sheekha ciyaaryahanka bedelka ku soo galay waa ciyaartii labaad ee uu bedel ku soo galo dabeetana uu shabaga gaadho waa runtii waa cajiib markan galabta ciyaartu waa 80 daqiiqo 80 minute ayay maraysaa waxaa haray 10 minute goolka xilliga yimaada runtii waa gool aan la aamini karin goolka 80 daqiiqo markay ciyaartu xaggan u dhaafto yimaada waa hadaf ulqaatir waa goolka dhimashada waa goolka dilaya dhammaan rajada taageerayaasha markaasi goolka laga keeno waa kan mar kale bartanka garoonkana marka shanaad waa uu soo dhiibay waa kan yaa salaam mo faarax mo faarax galabta waa uu nawaalayaa mo faarax waa kan cabdillaahi jufow
balse waa laga soo difaacay. Galabta waxa uu leeyahay waa galabtaydii, waxa uu leeyahay waa galabtii mudug aan geyn lahaa finaalka. Waxa sidaasi leh Mo Farax oo soo bandhigay ciyaar dhaaftay ciyaar, waxa uuna taageerayaal tiro badan soo xasuusiyey khadkii dhexe cajiibka ahaa iyo casharadii uu bixin jiray Andres Rassam Iniesta. Barcelona egas xeeryaankii hore Spain, waxa qaabkiisii kale oo kala galabta u ciyaaraya Mo Farax oo mudug nambarka shanaad ku calaamadsan. Waa kan mar kale bartanka garoonka waa soo dhiibay Khalid Budul, waa laga soo difaacay Cabdillaahi Baneega. Baneega waxa uu muujinayaa inuu yahay difaac xadiida, waa Cabdillaahi Baneega, waa nambarka saddexaad. Mar kale sharmaarka shaqsi waxa uu dhiibay kubadda ay ku dhaantay farsamo wanto. Waa kan tikitaka mudug waatan mar kale waxay ciyaaray. Ya salaam ya salaam, waxay ciyaarayaan baas dhaafay baas Muxiyuddin Jamaal wanto caalami. Waa kan mar kale balse kubaddaasi waxaa soo difaacay nambarka lixaad oo runtii ah kubad burburiye xadiida, waa ciyaaryahanka Xabiib Cali Xirsi Highland. 82 daqiiqo gool iyo gool waxay ciyaartu kusii socotaa dhammaad. Waa haddii ay sidan kusoo dhammaato waxaa loo gudbayaa gool kulaad. Waxaan ognahay khatarta labadan gool wade balse markan Majabe waa soo tuuray. Waa kan ciyaaryahanka Muxiyuddin Jamaal waa uu soo difaacday markan nambarka 18aad Mahad waa uu soo difaacay khadka dhexe. Waa kan khadka dhexe xulka kubadda cagta ee gobolka mudug. Waa kan mar kale bartanka garoonka waa uu soo dhiibay. Waa kan Cabdillaahi Jufow, waa kan Jufow, waa kan Darwiish khalaas, waa kan Darwiish khalaas, Darwiish Darwiish. Waa kan balse difaaca aan jeex waxa uu leeyahay maya maya maya. Kabtanku waxa uu shubayaa dhiiga iyo dhuuxa si ay finaalka u gaadhaan Highland. Waa kan mar kale Darwiish, waa kan balse gol wada Liban. Khatar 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 khatar, kubaddii ugu khatarta badnayd 82 daqiiqo waa tan daawade. Waa kubadda dili gaadhay ciyaarta, waa Ilyaas uu seef gareeyey, waa kubadda uu soo dhigay Darwiish, waa kubadda Kimmich uu yidhi maaha markii nala ka dhalin lahaa goolka maadaama aan marayno sama finaal. Waa Kimmich, waa difaaca 15-aad geesiga jaan iskan badbaadiyey balse waxa uu la kaashaday gool wada Liban Ilyaas. Waa tan waxaa cirka lagu dubtay nambarkii 26aad ee strikerka xulka kubadda cagta ee gobolka mudug. Mahad caafimaadku waxay dabiibayaan gool wada Liban Ilyaas Maxamed. Taageerayaashu waxay leeyihiin runtii waa cajiib, waana wax aad u xun in markan gool wada Liban garoonka uu ka tago maadaama ciyaartu kusii socoto. Highland dhammaantood waxay leeyihiin salaamaat ya Liban, salaamaat ya Liban. Waa kan kubaddii uu ku dhaawacmay. Wax kasta waxa uu samaynayaa funaanaddan uu sito ee Highland. Waa nambarka 13aad waa Liban Ilyaas Maxamed. Ciyaartu galabta waa ciyaar dhaaftay ciyaar, waana ciyaar la iska dhaliyay min hal gool. Waa ciyaar cajiib cajiib, waana ciyaar runtii falsafadeedu ay markan soo ifbaxday dhanka labada tababare ee xulalka kubadda cagta ee gobollada mudug iyo Highland. Ciyaaryahanadii galabta soo bandhigay ciyaartan runtii aan la aamini karin waxaa ka mid ahaa Mo Farax oo ka tirsan mudug iyo sidoo kale Canjeex oo ka tirsan xulka kubadda cagta ee gobolka Highland. Waa kuwan taageerayaasha soo galay garoonka kowdii duhurnimo ee maanta iyo waqti ka sii horreeyay si ay u taageeraan xulalkooda mudug iyo Highland. Waxaana mar kale noo muuqanaya boorarka ay ku xardhan yihiin iyo calamada xulka kubadda cagta ee gobolka mudug. Liban Ilyaas Maxamed, Liban Ilyaas waxa uu helay kaar huruuda, waxaana u baxay kaar huruuda. Waa kan markan ciyaaryahanka xulka kubadda cagta ee gobolka Highland gool wadaha oo dhaawac sheeganaya kubadda waxaa ka furanaya inuu soo laado difaaciisa Kimmich. 85 daqiiqo 5 minute ayaa ka dhiman ciyaarta. Saaxiibayaal daawadayaal, waana gool iyo gool. Waa kan markan ciyaaryahanka Kimmich waa soo tuuray nambarka 15aad, waa laga soo difaacay
جول كحلي جاي ماذا وجول كدي مشدا وهدف القاتل وكان عبد الله يشوفه بلسي مركن عيارته حوله قرصور كوا بلي فرق الصعدة هيلان مدوك عيارته بلي عيارته قلبته ومد رنتي لصوبا دقيقة عيارتك وسرية إلا بدن حل مركر وحي استيارينا يا عيريان كما تشابه والنمبر كسد حادة وحانا قاعد ترشا سمينا يا عيريان ندع لك كبدا عكت قبل كمركاسي هيلان منيت كستو روسي سعودا وحاو مركاسي ود نقبت كوي هاي كوحدة كبا قيسا اما اللي بدن كوحود او مدو اللي بقى مركاسي اهدو قبا قصنت هاي ان قول كوي ما دو حلقان عبد السلام ديمانكا واو صوب حي مركن بدل وحانا صوق علي السورج عياريان كي نمبر كتبناد سيدوك اللي بدل كو صوق علي عيارتي اي وچين حلقا كو بدع عقتي قبل كسناك وانا بدل عجيبة ومركاسي استعماله توبر محمد عبد الله وانا نمبر تمنك مركن كريتك اللي قصوك عيي واتهاي مركن مركل عياريان كا شرمارك الشخصي وكان مركل برتنك قرون كا مدوك وكوان مدوك وكان مركل يا سلام ويسو عيارين برتنك قرون كا waxay soo ciyaareen kubad daabtay kubad khadka dhexe waa kuwan markale mudug waa kuwan mudug markan way ka dheeratay kubadu way ka dheeratay markan kubadu waxa baxay nambarka 16aad waxaana soo galay nambarka 10aad runti waa ciyaar semi-final ah waxa finalka sii taagan awlaadul caasima marti galiyaasha tartankan iyo sidoo kale kuwa difaacanaya tartankan waa nugaal وكان مركله برتكا غرونكا ووسودي بعيرانكا سغاشن كي دقيقه واي سو دمادين سغاشن دقيقه عيارتني اه واي سو دمادين اديشنال تايم كا يي سوغينا مركان وها بحي كار هرودا وها ونو بحي عيارانكا حلكا كوبدا عقتا اي غوبل كا هيلان وا عيارانكا بدل كا كوسو غلاي سورج وها او بحي كار هرودا عيارتنا وها لوغو دري 4 دقيقه اديشنال تايم سجاشن كده قيقو وح أي كسور دم عدين جول يا جول واحد واحد هل هل ون ون أي كسور دم عدين سجاشن كده قيقو أفرت مير جول كي ما دا وجول كدي مش دا يأمن جول كي ما دا وجول نيدد شمينيا كم نان تاجر يا لو مركن جول خلاك دليو واكن مركلة برتنك جرون كا واكن عيران كنا مركلة واتن يليح ووسوري بي مدق واكن ديلينتا وكان مركلة عيريانكا بالسفة والبالغة قبتي عيارتي وحي كودو دهي ركو ريال بالسلة ما أوران كريه وحي قادي ركو ريال وايو كوبادة عالتا وحلقو داليا إن كير هل منيت قول وحانا مركن ودناها فرتكو هيا قول وده والبا أو كترسن مركن لبادن حل والليباني لياس يباش عكاشي ما دامو هدي حلقان قول لغا داليو اي تاي خلاص خلاص وحانا مع السلامين ايان gudahan basama finalka waa kan markale khalid budul waa kan budul waa kan khalid waa kan ya salaam waa kan khalid budul alaami budul waa kan markale weerar cagsiya lama kala nasanaya 4 daqiiqo oo ciyaarta lagu daray darwish waa kan xabiibna waa maray waa kan darwish balse xabiib markii labaad waxa uu dhimaaya maya kubadana markan waxa loo qabtay ciyaarada xulka kubada cagta ee gobolka markaasi mudug number 10aad waa suraj waxa uu ku soo galay bedel waxa uu muuqdaa mid ka mid ah ciyaarahanada mutakhasiska kuwa kubadaha penaltiga ama barikoreyaasha waana sababta tababar uu soo wakiishay daqiiqadii u dambeeyay ciyaarta ciyaarahankan ka hadlayna waa suraj number 10aad ee hayland waa kan markale golwada liban liban waxa uu rimaya maya maya waxaan joognaa semi-final ma joogno meel aan ka noqono وحاولنا صوت دفاعي كبد عجيب هيدا وكتي مد مو فارح وكان مركل محيدين جمال دفاع ولي بوحاول عشان يا بوس كيسا ما دام عيار هدي حلقا قول اسكاد اليو اي تهي عجيب ليبان الياس ليبان الياس محمد وقول وضع حلقا كبد عكتا قبل كهيلان وكان مركل وحصعون يا فرت افرتي دقيق وعيار تنلو قدري وكان درويش درويش وكان درويش يا سلام وكان درويش وسام لغا سو دفاع اي مركل وكان مركل برتن كغرون قد كد حبل لغا عياريا هدف القاتل با مركن ايمان كرا وا وح ايمان كرا يا هدف القاتل وا وح ايمان كرا يا جول كدمشدو
حمزة الشيخ وحو قدان يا واجبات كدفاع ما دام ويهي ويريهن مركان أوك العياريهن ولبا وحو دفاعان يا دقيقة ده كهري محي الدين شمال وكان مركلة قد كدحة شكشيقا ايه ووسو دفاع دي مركان مركلة ووسو دفاع وكان ووقل ديكو بدا مركان عياريهن كا فينتو وكان فينتو ولا قصو دفاع مركلة قرصور كو حوليه وابلي كبدو وابلي كبدو مركان واتن مركلة نمبر كالحاد عيريان كا شرمارك الشخصي وكان شخصي ويسور دماتي سقاشن كتقيقو قول يا قول وحان الاسلاء هذا يا ريكو ريال وحان كور قبنا خطر تقول وضي يا شباش عكاشي يا صدوك الليباني رياس وحاي قادي بناتيقا يا ريكو رياشا وحكستان ويسور دماتين مركن وحاي نقوني سمان تمان وقول وضاها يا عيار تويقا وحكستا ويسور دماتين خلاص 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 بس ولي سقاشن كدقيقه ينو ما يشيغن عدة قادي فينالكا وحانا ينو شيغ يسا عدة قادي فينالكا waxa mar kale la sugaaba waa rikoorayaasha gaadhay markan rikoorayaal waana ciyaartu ugu horeysay ee miraa waare tartanka gobolada Puntland gaadhay penalty markan waxa la isku tuuraya 5 iyo 5 markan waxa ay gaadhay penalty rajaduna waxa ay ku xulan tahay dhanka mudug gool wada baasha Umar Yusuf Ukashe dhanka xulka kubadda cagta ee gobolka Haylana rajadu waxay ku xiran tahay goolwada Liban Ilyas Maxamed 90 daqiiqo ciyaartan gool gool iska dhaliyay way soo dhamaadeen Xamsa Sheekh ayaa hoggaanka u dhiibay waxaana ka soo barbareeyay oo mudug markaas ka tirsan ciyaariyahanka Shafiic Qamaam waxaa la sugayaa 5 ciyaariyahan ay soo xulayaan labada tababare waa 5 ciyaariyahan oo kamid 12kii garoonka soo galay waana 5 ciyaariyahan oo la doonayo inay markaas shabaga dhex dhigaan kubada waana 5 ciyaariyahan oo markaas wajahaya laba gool wada oo cajiiba waa kuwan taageerayaasha doonaya inay finaalka gaaraan waxaa ka xiga taageerayaasha labadan xul inay finaalka gaaraan kaliya inay ciyaaraan rikoorayaasha inay ciyaaraan gool kulaadiyada ciyaartu galabtu waxay ahayd mid xiiso badan waana sababta ay u soo gaadhay penalty gool kulaadiyo ayaa lagu kala baxayaa markii ugu horeysay Miraa Waare Stadium ciyaaryahanada gudaha garoonka ugu jira ee ay macquul ka tahay in loo soo wakiisho Haylaan waxaa ka mid ah ciyaaryahanka Suraj waxaa ka mid ah Khalid Budul Xamse Sheekha Xabiib Fidal Cabdiraxmaan Anjeex sidoo kale Cabdirisaaq Yuusuf Afweyne Machabe Kimmich oo nambarka 15-aad ahaa iyo sidoo kale goolwada Liban Ilyas dhanka mudug waxa macquula in loo soo wakiisho 12-kan ciyaaryahan qaar ka mid ah waa Baasha Ukashe Sharmaarka Shaqsi Cabdillaahi Baneega Muxuudiin Jamaal Xuseen Baliile kabtanka weyn ee shigshigaya nambarka 23 Maxamed Faarax oo nambarka 5-aad ahaa Cabdillaahi Jubow oo nambarka 26 ahaa Darwiish oo nambarka 10-aad ahaa mahad oo beddel ku soo galay oo nambarka 12-aad ah kuwa mid ka mid ah amaba 5 ka mid ah ayaa ciyaarta loo dhiibayaa penaltiga inta aanay gaarin rikoorayaasha waxaan ku wareejinayaa saaxiibkay Shucayb waxay ahayd 90 daqiiqo oo si weyn garoonka Miraa Waare dhexdiisa loogu hardamayay koox walbaahina waxa ay raadinaysay mar un inay hoggaanka qabato magaalooyinka gaalkacayo iyo xarunta gobolka Haylana ayaa mid walba rajaynaysa in laga dabaaldego
taageerayaashana waxay ahaayeen kuwa si weyn u soo buux dhaafiyey tarbuunka garoonka Mirawar ee magaalada Garoweel. Waxay ahayd markii ugu horreysay, waana markii ugu horreysay oo garoonka laba kooxood ay isku yimaadaan in lagu kala baxo rikoore. Haatan labada kooxood waxaa la sugayaa macalin walba waxaa laga sugayaa in uu soo gudbiyo shanta ciyaartoy ee u tuuran doona goolasha rikoorayaasha. Labada kooxood sagaashanka daqiiqaba waxay ahaayeen kuwa muujiyey dadaal kasto ay isdhihi karayeen waxaad ku qaban ka dhaanin hoggaanka. Shaafici iyo Xamse Sheekha ayay ahaayeen labada ciyaartoy ee labada xulba u kala dhaliyay goolasha. Yaa salaam! Garoonka Mirawaare taageerayaashu way soo buux dhaafiyeen. Lama qiyaasi karayo waxa ka noqon karta natiijada rikoorayaasha. Waan waxaan la qiyaasi karin labada gool haye ee labada xul waa Mudug iyo Haylambe. Waa laba boortiyar oo aan midna la dhayalsan karin. Xulka gobolka Mudug boortiyariisa inta uu socday waxaa laga dhaliyay hal gool. Waxaan ku wareejinayaa Maxamed Xaafidka oo sii wadi doona. Markan garsoorkii kulanka dhexdhexaadinaya Cabdulaahi Xaaji Xasan waxa uu tuuri doonaa nasiibka labada gool wade, cidda ku horeynaysa goolka iyo cidda ku horeynaysa in lagu laato. Waana markan garsoorkii koowaad ee kulanka Cabdulaahi Xaaji Xasan. Waa ciyaartii ugu horreysay ee gaadhay binaalti iyo rikoorayaal. Liban Ilyas waxa uu yimid garsoorka, waxaana la sugayaa Baashe Cukaashe. Waxaa daawanaya dhammaan taageerayaashii labadan xul, inta Mirawaare ku sugan iyo inta Sahal Kayba TV kala socota. Waa ciyaar runtii cajiiba, waana ciyaar dhaaftay ciyaar. Binaalti iyo rikoorayaal ayaa lagu kala bixi doonaa markan. Waan ognahay khatarta uu leeyahay Baashe Cukaashe oo Mudug goolka u ardeynaya. Waxaanse kaloo ognahay khatarta aan la dhayalsan karin ee uu leeyahay goolwada Liban Ilyas Maxamed. Waa goolwada Haylan galabta waxaa lagu kala baxayaa binaalti. Waxaa kaliyaan sugnaa kooxda rikoorayaasha kubadisa ee finaalka gaadha, waxaana finaalka ku sii sugaysa koox markan aqoon badan u leh tartankan, khibrad badan u leh tartankan. Shaashada waxaa ka muuqanaya Khaalid Liow, ciyaaryahankii shalay wacdaraa ka dhigay Mirawaare balse macasalaameeyey ee xulka kubadda cagta gobolka Cayn. Waa kan markan shaashada ka muuqanaya. Sidoo kale Maxamed Karaamow, sidoo kale Baskinio, ciyaaryahanadii Cayn baa galabta daawanaya ciyaartan. Waana ciyaaryahanadii shalay macasalaameeyey Mirawaare. Dardaarankii u dambeeyey ayuu siinayaa garsoorku. Dardaarankii u dambeeyey ayuu siinayaa garsoorku ciyaaryahanada kabtanada xulalka kubadda cagta gobolada Haylan iyo Mudug. Waa canjeex oo kabtan ugu calaamadsan Haylan iyo ciyaaryahanka kabtanka ugu calaamadsan Mudug ee shigshigaaye. Kaliya waxaa la sugaa shanta ciyaaryahan ee lasoo xulo. Way adag tahay in 12 ciyaaryahan laga xusho shan ciyaaryahan oo runtii kubadda tuura. Xarash iyo madax baa markani la tuurayaa. Waana nasiibka cidda goolka ku horeynaysa. Cabdulaahi Xaaji Xasan garsoorkii dhexdhexaadinaya kulankan semifinaalka, markaasi waxa uu go'aanka ugu dambeeya ku tilmaamay inuu isagu leeyahay maadaama uu yahay garsooraha dhexdhexaadinaya kulankan. Waa kuwan taageerayaasha naawulaya rikoorayaasha. Haylan dhinacooda way sabteen, Mudugna waa istaageen. Kuma ayaa ku horeynaya goolka, kuma ayaa ku horeynaya goolka. Waase kuma ciyaaryahanka koowaad ee tuuri doona? Baashe Cukaashe. Waa gool wada daayar oo ka soo socdaalay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, si uu markaasi u difaaco shabaga xulka kubadda cagta ee gobolka Mudug. Waxay noo muuqanay ciyaaryahanada xulka kubadda cagta ee gobolka Haylan iyo sidoo kale Mudug oo safan bartanka garoonka. Runtii waa ciyaaryahano cajiiba labadan xul, maadaama ay isla soo gaareen binaalti. Mudug waxaa laga dhaliyay galabta goolkii labaad ee tartanka laga dhaliyo. Xulka kubadda cagta ee gobolka Gardafu ayaa ka dhaliyay gool group stage-ka, waxaana markaasi goolka ku jiray goolwada Jeje oo ahaa goolwadaha labaad ee xulka kubadda cagta gobolka Mudug. Balse Baashe Cukaashe galabta waxaa laga dhaliyay goolkiisa koowaad, isagoo tintoona halkan. Man sayafuus, man sayaktubi taariikh, man sayarbax, man sayaxsun. Waa kuwama taageerayaasha galabta farxadda kala baxaya Mirawaare, sidoo kalena ku dabaaldegaya halka ay kaga sugan yihiin guud ahaanba caalamka, maadaama ay shaashadda kala socdaan halkan. Finaalka labadan mid ayaa tegaya.
balse ma wada tagi karayaan oo nugaal ayaa sii joogta garina laba nim kama wada qosdiiso liban ilyas maxamedna goolka marka hore isaga ayaa ka horeynaya liban ilyas ayaa goolka ku horeynaya waxaana hor tuuranaya mudug tuurashada koobaad waxa la mudug aan sugno aan ka war sugno ciyaaryahanka tuurashada koobaad tukooruhu waa wax cajiiba waana wax runtii lagu kala baxo waa kubad ay adag tahay markaasi in la seef gareeyo binaaltiga waxaana markaas inta badan la yidhaahdaa binaaltigu waa nasiib waa nasiib waa la soo wakiisha ciyaaryahankii koobaad waa darwiish waa kan darwiish darwiishka mudugeed markan ma ka farxin doonaa dhammaan bulsho weynta taageeraysa mudug waxa uu isu taagayaa binaalti darwiish waxaa se diyaar garoobaya nambarka tobnaad waa ciyaaryahan cajiib ah had iyo jeer waxaana xidha ciyaaryahan mutakhasisa waa nambarka tobnaad waa lambarka uu xidho ciyaaryahanka weyn ee Lionel Messi markana waxa uu taagan darwiish oo nambarka tobnaad mudug garsoorka ayaan ka sugaynaa sidhiga waa kan darwiish darwiish ayaa isu diyaarinaya darwiish markan waa isdiyaarinayaa garsoorkuna waxa uu markan dardaarankii u dambeeyey uu siinayaa goolwada liban ilyas darwiish ayaa tuuraya waa nambarkii tobnaad ee ciyaarta quruxda badan soo bandhigay waa kan darwiish darwiish liban darwiish liban darwiish ila liban darwiish gool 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 mudug waxay dhaliyeen goolkooda koobaad waxayna noqotay 1-0 darwiish waxaa dhaliyey ciyaaryahanka darwiish waa nambarka tobnaad mudug waxaa dhaliyey darwiish markan waxaa la soo wakiishay xamse sheekha waa kan ciyaaryahankii beddelka ku soo galay goolkana dhaliyey binaati buu markani u taagan yahay waa ciyaaryahankii rikooraha ka dhaliyay xulka kubadda cagta ee gobolka bari markaasi uu goolka waardiyeenayay cabdishakuur boqolle mar kale binaalti mir awaare ma ka dhalinaya waa halkii uu ka laaday waana goolkii uu ka dhaliyey xamse sheekha waa nambarka tobnaad markan waxaa ka hor imanaya ciyaaryahanka ay isku kooxda matalaan xidigaha cirka hargeysa waa baasha cukaashe waa laba ciyaaryahan oo in badan isgaranaya waa kan xamse sheekha xamse xamse sheekha cukaashe baasha cukaashe ilaa xamse waa kan xamse sheekha gool gool waa u dhaliyey markan xamse waxa uu dhaliyey kubad cajiiba waana mid ay ka muuqato khibradda uu leeyahay laadida binaaltiga iyo rikoorayaasha xamse sheekha waa dhaliyey darwiishna waa dhaliyey sheekaduna waa gool iyo gool waxa uu markani dardaarankii u dambeeyey siinayaa saaxiibkii liban ilyas waxa uu ku leeyahay saaxiib halkani maaha meel aan ka noqon karayno maxamed faarax baa loo soo wakiishay oo inta badan loo yaqaano mo faarax waa ciyaaryahankii nagu waalay gudaha garoonka qaab kastana u ciyaaray oo cajiiba waana ciyaaryahankii goolka caawiyey mo faarax waa kan mo faarax waxa uu muuqdaa mid kubaddan in badan ka durkaynin mo faarax haddii ciyaaryahanka aanu in badan kubadda ka durkin waa cajiib waa kan mo faarax waa kan mo waa dhaliyey aamina haddii ciyaaryahanku aanu in badan kubadda ka durkin waa mid runtii ku takhasusay sida loo laado kubaddan waana sida uu sameeyey mo faarax oo kubaddii labaad u dhaliyey xulka kubadda cagta ee gobolka mudug waxa uuna dardaarankii u dambeeyey siiyey saaxiibkii baasha cukaashe waxa uu leeyahay saaxiib si aynu gaadhno finaal samee dadaal kasta waad samayn karayso markan waxaa la soo wakiishay xabiib cali xirsi waa kan xabiib almalaayiinka haylaan xabiib almalaayiinka haylaan xabiib cali xirsi waa kubad burburiyey xadiidka ahaa waana mid ka mid ciyaaryahanada ay fadligiisa ku soo gaareen haylaan halkan taageerayaashu waxay leeyihiin xabiib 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 yaa xabiib almalaayiin xabiib cali xirsi waa u taagan markan waxa uuna ka hor imanayaa gool wada khatartiisa wata oo baasha cukaashe waxa uu ka durkay kubadda in badan waa kan xabiib waa kan xabiib yaa salaam waxa uu ku laaday khibrata siniin waxa uu ku laaday khibrad sannada ah waxa uuna dhex dhigay goolka waardiyeenee gool wade baasha cukaashe waxa uu diray dhinaca kale waxa uuse ka dhaliyey halka kale
وانا جول عجيبها مركن وكم عيريان كان مدوك مركله وحي سوى كيشين عيريان كله والنمبر كا والنمبر كلي حد مدوك وحي سوى كيشين نمبر كلي حد وعيريان كان لقو مقعابو شرمارك الشخصي شرمارك الشخصي باي استيارينا يواكن شرمارك الشخصي وارد لي شرمارك خلاص والله بيو صدح والله بيو صدح واكوان تاقير ياشو شرمارك الشخصي وارد لي وحاونا مركنو تقيا قول وديسا وحاولا يا صاحي متشوق نميلان كلابنو ما دامو انسوق انا يسمى في النال صدح دي عياريان اميد قطوري ويداليين مركنو على صوكي شي خالد بدول وكان خالد بدول وان نمبر كوبية تمنات كبدا آدو قمو فوقان مركن عجيب خالد بدول وادلي بدول بدول كهي لان وحاو نقضي ميت شبك قاري صدح دي عياريان إلا بدا دي نعبا كتوري وادليين شبك وانا الليح قول وصدح يا صدح مودوك صدح هاي لان صدح باش عكاشي وهلا قد لي صدح قول بس دوك لنا الليبان عبد الله بنيقا والدور كي دفاع يدا مركن ومركي دفاع يدا عبد الله بنيقا بنيقا وكان دفاع مركن انت بدن دفاع كبدا ولاد يو ريكوريا شاق ايا لوغا عبصدا ما دام هو دفاعه انو لقب سنين وقولنا لي مر والبا عبد الله بنيقا وحقيقي يدا مان تاقير ياشا وكان بنيقا بنيقا يا بنيقا وكان عبد الله بنيقا عالم يا بنيقا وحاول لي جول عجيبة بنيقا وحولي هي باش عكاشي صاحب ومركاجي وانا فرين تو مركني ودريو باش عكاشي وقول وذا لفتي سلادو انت بدل لا هذا بنالتي هذا بل سلام شو قاعدين حلقوا توري لها افر كم من عياري هند حلقوا كبد عكت قبل كا مدقوا تورين عياري انك افراد واكن فينتو مركني واو سديارين يا عياريان كفين تبا مركني سوك عاي نمبر كلباتنا فين تو وقت كي دحي وحاو كبدا دون كان ايا مركة قدام بيساو طابان ايا وحانا يسو ديارين ايقول ودا باشا عكاشي فين تو وكبا حي ديلين تسدي ديا طابان كا وكان فين تو وكان فين تو وو دلي اي قلب تا قول ودا ياشو مدقا غيان ووحا هلي عياري هنو رمتي آدو يقانا قابك الله تورو بالناتيقا فين تو وحاولي هاي يا صاحب يا ليبان ليبان إلياس صاحب ومركاجي سيانو قدوبنا فينال وكم عيريان كلا صوكي شيء وإستريكر كي وقول للي نمبر كي لباتن إياليح وكان نمبر كي لباتن إياليح هاد مدوك وكبد شناد وكبد عجيبة وكبد زودي بعياريان هذا خطرتا وعبد الله شوفوا قمت واكن واكن عبد الله شوفوا والله قبطي وادي عي شوفوا وادي عي شوفوا ليبان الياس نوحاو نقضي جيسي قعياتا ليبان الياس نوحاو نقضي جيسي قعياتا شوفوا وادي عي شوفوا وادي عي يا سلام يا سلام يا سلام وحانا مركا الله وكيلنا يا كابتن كي دوحا يديك بوشري يا هاي لان هالكن سو قادو وعياريان كعان شيح نمبر كي شناد واكو بدي شناد نمبر كي شناد واكو بدي شناد نمبر كي شناد دهر وحاي كدو دهين لغا دبال دوغو مركن وحاي ليهين كوب كو واكو دو في لها دهر دهو كغيلا وصيح استاسي مسور تقل ايسا مركن وكن عان شيح وكن عان شيح يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام قول وادلي اي مركني همبليو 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 هايلان هايلان وادلي ان دهرنا ولا قد تبادلين وايدليين وايدبادلين وايدليين وايدبادلين همبليو هايلان فينال تاريخ المركي يقول رئيسي وحاي قارين فينال كابتن كودا عن تيحنا وحاو جاي فينال فينال هايلان همبليو حمزة شيخة همبليو متشابي همبليو توبرها رنتي عجيبك وكان محمد عبد الله وحاول استعمال خبرة السنين خبرة سنة ذا سوس
soo gaarsiiyo finaalka xulka kubadda cagta ee gobolka Hayle. Ciyaartoydu waxay la dabaaldegayaan macallinkooda, runtii wajiyadooda waxaa ka muuqata farxad runtii cajiiba. Waxay isu beddeshay farxaddani ilmo ka imanaysa indhaha mid ka mid a ciyaaryahanada xulka kubadda cagta ee gobolka Hayland. Waana ciyaaryahanka markani dhulka u dhacay farxad awgeed ayuu la ilmaynayaa. Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam! Runtii Cabdisalaam Dheemanka waxa uu la ilmaynayaa inuu markii ugu horreysay finaal gaadhay. Farxaddu waxay leedahay ilmo. Baasha Cukaashe waa usagootiyey, mudugna waa isagootiyeen. Bay bay, bay bay, maca salaama, maca salaama, billaa chaw, billaa chaw. Mudug waa isagootiyeen tartanka, wanka mudug iyo midabka cagaarkaaba waa isagootiyeen. Saaxiibayaal, markana waxaan ku wareejinayaa Shucayb Galwato. Bay bay mudug, bay bay mudug. Waa markii ugu horreysay taariikhda ay xulka gobolka Hayland uu isku xaadiriyo finaalka. Waxaa ka sugaya garoonka Miro Awaare. Xulka gobolka Nugaalo uu isagu taariikh fog khibrad badanna u leh qaadista koobabka. Waa koobkiisii saddexaad oo xiriira uu imaanayo finaalka. Waxaa laga dabaaldegayaa magaalooyinka waaweyn ee Hayland. Waxaa laga dabaaldegayaa Buraan. Waxaa laga dabaaldegayaa Dhahar oo ah magaalo madaxdeedii. Waxaa laga dabaaldegayaa meel walba oo Hayland ay ku sugan yihiin iyo taageerayaashooda. Baraagaha qol kama marna, meel walba gaalkacyo waxa ay safar salaama, safar salaama reer mudug, safar salaama xulka mudug, safar salaama. Waxaa sugaya safar dheer. Koobkan waxaa ka haray inta badan xulalkii ka qaybgalayay. Waxaa iskugu soo haray laba kooxood oo keli ah, Bari mudug. Waxaa iyaguna ka qaybgalayay sagaal xul. Laba xul oo keliya ayaa ka soo iskugu soo haray finaalka koobka. Waa kan macalinka ugu khibradda badan. Waxa uu ka mid yahay macalimiinta ugu da'da weyn ah, ka mid ah macalimiinta sagaalka gobol. Koobkan waxaa ka haray toddoba gobol. Gobollada Bari, Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa laga soo reebay. Haatanna mudug ayaa raacday. Mudug waxa ay raacday baskii ay raaceen saaxiibadoodii Bari, Sanaag, Hayland